faysal si guud inuu hagardaamo ugu yahay ama dib u dhac nidaamka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda Soomaaliland maanta waxa uu joogaa sanadkii 2020aad uu yahay gudoomiye xisbi oo markii afraad uu leeyahay waxaan u sharaxanahay madaxweyne marka runtii waxaan arkayaa faysal inuu yahay weel maran weelka maranna uu sanqar badan yahay waalka kasta waxaynu aragnaa faysal waxyaabo qolka fuula oo aan jirin oo meelaha ka oranayo waxa aan kullay anigu aan ogahay faysal inuu qaranka hagardaamay ku yahay inuu nidaamka dawladnimo hagardaamay ku yahay maanta wuxuu maray halkii maxamed siyaad bare taagnaa maxamed siyaad bare 12 sanadood buu kaga tagay dawladda Soomaaliya faysal maanta haddii uu hor taagan yahay dadku waxay isweydiinayaan maxamed siyaad bare u bedelay maxamed siyaad bare loo bedelay waxaan aaminsanay maanta hadduu joogi lahaa boosishayga maxamed siyaad bare diyaarada iyo kaarayaal buu ugu duqeeyay isagoo inuu sameyn lahaa sidoo xil jecel yahay uu doonayay inaan dadka uga hor dhaqaaqin waxaan markaa leeyahay faysal ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliland waxaan jecelahay inaad ka dayso beenta iyo laba wajiileynta aad maalin kasta ummadda la hor taagantay misaal soo qaadan oo waxaan misaal soo qaadan karaa xagga Soomaaliland madaxweyne Daahir Yaale Kaahin oo geedan ilaa xaasiskiis inuu gaaray waxaan misaal soo qaadan karaa madaxweynahan ka horeeyay ee afraad Soomaaliland wadane Axmed Maxamed Maxamuud Ziilaanyo oo markii uu adkeysan kari waayay ku yiri oo raxatay uf wax kale ku sheego uu garan waayay waa lagu nacay uf baa tahay waana xaqiiq maanta waa 4% buu qaataa iyo helaa waxa kamid ah madaxweynaheena imika mudane Muuse Bixi Cabdi wila qoyskiisii iyo familigiisii uu gaaray waxa ayaan daraa oo maangaabnimo ah wuxuu yiri madaxweynuhu caagad bay ku dhuftay waydiina waacay markuu TV-ga Abu Dhabi ka caayay qoyskiisa iyo carruurtiisa iyo cayladiisa talo ku asmeeyay hayn dadkiisii waxaan aaminsanahay inuu madaxweynuhu u turay laakiin uu istaahilay inta in ka badanba runtii faysal waana miimiye iyo dadka inuu dadka isku diro ayuu aad u jecel yahay xaaji Muuse xisaab ku raagay oo soo hadal qaaday horta faysal waa lugooyo waxa ogtiin intuu qof uu lugooyay Jamaal Xuseen baad ogeydeen Abdirashiid Xasan Mataan baad ogeydeen Maxamed Rashiid baad ogeydeen Cabdiraxmaan Ciir baad ogeydeen faysal waxa leeyahay wadagan uu nasteex baan u ahaa haddaad wax taraysayna maanta inuu arki lahayn maxsuulkaad ka soo saartay ujeedadaadu waxa ahayd inaad lacag ka qaado anuguna waxaan kugu imisii reerka isku hayntiisa iyo wanaagiisa aan uga shaqeeyo laakiin ujeedadeedu ma ahayn inaan xumeeyo waana odagaygii waalid baan iga yahay sharaf iyo qiimana runtii waa iga mudan yahay lacagteena inaad dawladda diiwaangelintu boqorshaagu ahaa laakiin aad wax wanaaga iyo sharaftoona ma lihid haddaad wax tari lahaydna maanta inoo muuqan lahaydo halkaad odaga dhigtay inuu koogu dhahay taasan ka leeyahay ugu dambeyntii waxaan jecelahay faysal waqtigiisii oo ognahay inuu kamid ahaa dadkii Maxamed Siyaad Barrow shaqayn jiray rag xirxiray urka UFO 12 sanadood waqtigiisu ku dhamaaday ilaahay waxa ka rajeenaya adigna 12 sanadood waqtigaagu ku dhamaan doono waxaan doonayaa eedahaadii soo jeedisay dokumentkooga waa kuwaas waxaan u gudbin doonaa garsoorka Soomaaliland waxaan u baahanahay cadeymahooga inaad keeni doonto garsoorka Soomaaliland waxaan ogahay inaad markastaba wax samaysay erga soo dirto abtiyaashana waxa la ninka ergadiis yaana iimanin waxaan ku kala baxaynaa insha Allah garsoorka iyo cadaaladda Soomaaliland baad maasantii assalaamu alaykum wa rahmatullahi waa faysal wax ka soo yeedhayba waxaan u arkaa faysal nin siyaasadda ka sinaysta waxaan gaaladu ay yidhaahdaan waa political prostitute qof aan istaan lahayn qofkaan ummad hogaamin karin qofaan dhaqan lahayn qofkaan damiir ku jirin ayaan anigu faysal u arkaa hadbana waxaan u arkaa nin maalinba
ku xisaabtamaa halkii uu wax ka helayay iyo uurkiisa iyo naftiisa wuxuu meesha wax ka heli lahaa shalay waad ogeydeenoo waxbuu ku hadlayey maanta waad ogeydeenoo waxbuu ku helayay hadduu inuu damiir faysal leeyahay wuxuu odhan lahaa ummaddan muu hor joogsadan waxna umuu sheegeen 3 jeer buu ummadda isku soo taago 3diiba ummaddaa ku tidhi uf kuma doonayno xataa wax kale iska daayey faysal doorashadii ugu dambeysay codadkii xumo baa ka badnaaday codadkii dadku siiyeen horta qofku inuu halkaa meeqaamku leeyahay isku qiyaasaa wanaagsanayd laakiin faysal dee nin afkiisu shaandhe leeyahay maaho waa ninkaa maalinba wuxuun ku hadlayaa dagaal sokeeyaan ridayaa dad baa dagaal sokeeye riday waa haddii dee wax laysiin waayo ummaddan ku qaylinaya weeyaan faysal weeyaan haddii wax laysiin waayo laakiin dowladdan hadda jirtaa timid faysalow tii maaha wax bixinaysay ama qayli ama ha qaylinin tii wax bixinaysay dadka wax siinaysay maaha muusana noocaa maaha madaxweynaha la doorto umaba u dhalan ha ku habsaami maan leehay dagaal sokeeyuu ridaye kanuu ridaynaa dee malaha taariikhdaadana dib u ogeyne adigu miyaanad ahayn kii ummadda dalka u basaasayey afweyne uga basaasayey miyaanad kii noocaa ee u dhashay ahayn miyaad maanta dad wax ka sheegi kartaa adigii muuse miyaa meel layd wada dhigi karaa haddaad inuu damiir leedahay inaad adigu naftaada xisaabisahay laakiin dee qofku hadduu afkiisu bilaa shaandho yahay wax walba soo dhaafayaan waa sidaa faysaloo kale un tii unbaa kolbay nagu soo baxaysaa ay ciyaalku lahaayeen ugu heesayeen waa faysalo waa faaruqa waa fidil kartoon waa ninkaa faaruqa ah ee dee bulaacadda afkiisu wax walba ka soo baxayaan faysal taasa wallaahi waxaan isku qorsanay ma jira faysal dee wax u jawaabu waayo dalka in laga qabtuu baahan yahay faysal beri hore in biqilka lagu gooyahayd faysal beri horeba in biqilka lagu gooyahayde wuxuu noqday dee nin dadka dee buro kaa baxday buu dalka noqday buu noqday nin mar koonfur buu hadlayaa oo qarannimadu ka soo horjeedaa mar dilaal buu ku jiraa mar istaan male faysal waa nin dalka dee buro ka baxday buu ku noqday faysal marka in loo jawaabo xaq buu